gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid injineer Faysal Cali Waraabe oo hoteel ambassador ee magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishanka caalamiga Star waxa uu si adag uga hadlay shirka Soomaaliya uga socda dalka Jabuuti waxaanu gudoomiyuhu ka soo horjeestay shirkaasi sheekadan ka socota hadda Afghanistan iyo Jabuutina waa sheeko wada cale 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 Isa Abdi kaas oo ku qabtay magaalada Saaki ka hor ku qabtay magaalada Saaki Jabuuti ee baashi Addis Ababa ee federation system aan jirin Soomaali ka hirgelin iyo qaatumo halka ku sito soo wuxuu ka mid ah ragay sameeyay qaatumo ciisiga soo ka mid ah halka wuxuu soo gaa NGO baan hayo wiil laakiin NGO ma wanin wax qaatumo la dhisiyaan suurta galay sheekadan cala Isa wada iyo khayraatkan qaybinaya ee waa sheeko oo nin kaliya wato walaa war guriga hagaajiso Soomaali ku do ku imaan maana waxaan balad ka soo doona goorada guriga hagaajiso waxa leedahay baldweyne shalay taa lagu dagaalamay oo hagaajiso nabad keenso dad kuma guriga wada hagaajiso maamul istay afka hal soo gelin degmo maamul ma leh maanta oo qoray leeyin ma jira beeshaas oo nidaam leh waxa jooga intaas oo ciidan ba joog shisheeya af ku hadla misaal oo anaga af ku hadlo waxa maamul istay bisikri way in nabad sabi sikri way ee shisheey afrika chin iyo chan dhulkiis ka buuxo inuu yaraas midna ma yaraa midna ma anaga keenay anaga la joojinay iman in mayso arwa kaas Soomaali isku taaban anaga Soomaali awoyeysa abeysa keen laba arimoon keen midna iman mayso cadaawad Itoobiya iman mayso anaga ku beernay midna Soomaali iman mayso ta Jabuuti wa ta Sonee shanad wa ta NFD wa ta Soomaali ma haddu shanaga saaray gudoomiye Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu bogaadiyay kormeerkii madaxweyne Siraanyo oo ku sameeyay qaybaha karsoorka waxaanu yiri maanta wax la keenay nin gudoomiye mutaalima oo dhalinyara oo mustaqbal leh waxa weeye inaynu lacag badan lacagsiina loo bacis faa'iido loo sameeyo cadaalad haddii nagu xumaato waxa noqon maayo muraayad moodo waa cadaalad weey nolosha waa cadaalad magac waxa weeye xukaamteena ninka $200 qaata ee kiis qaadaya siduu laaluush uga baxsan karaya وين المشارف على سيا وين عسكر لسيا الى لسا وين لو كورميرا وين تشج كلا ايغا سنه انت انت كيسو قاضي لا بارا انت اول ايغا انت عداد وقاضي انت عداد درو قاضي وين لوير كلا سا بارا انه غوفكا او دافع اي او سدا ساعه او دافع اي انه سدا دافع قال دافع اي وين كوميشن سا واضح بنان ان مونيتور كرين عداله الا تشج الى لوير وين لا سميا باتريكو سار محمود تلفيشك عالمي جاي ستار هرجيس